ملكيلها بنجيغا وور ريميت دكتور اسماعيل ابراهيم احمد ايا مانتا ديغ اقب عافمادا سو غارسيا وسارد عافمادكا سومالي لان اقب كان اولغولة عالي دونو حانونكا صف مرينكا اي كورونا فيروس قلب كان ايا اسوغوشرا وحيابها كالدون اي لغاقا شانتو عبوقا كوفير سقالية طبن اقا سماها سومالي لان اي وور ريميت احمد عثمان تاني او اوصاو كيشي ملكي لها وور ريميت ايا فافاين كبحي اقب كان عافماد اساقو نصير رسمي اوغو ريتي وسارد عافمادكا صلى الله عليه وسلم اي واحد هالك المانت اسكبوني ميت اقب اوكو ريتي لنا قيبتي لباس اقب كعافماد اي اوكو ديقي اساسها شركة وور ريميت دكتور اسماعيل ابراهيم احمد qaybtii labaad oo maanta wareejinayno oo ku wareejinayno gudida caafimaad ee heer qaran ee loo ka hortaga xanuunka COVID-19 qaybtan labaad waxay ka kooban tahay 4000 oo face mask oo ah maradan wajiga lagu xidho 4000 oo la yiraahdo medical face masks ama KN95 kuwaas oo baxda caafimaadka loogu talagalay xanuunka la tacaalaya inay xidhaan 2000 oo goggles la yiraahdo ama okiyaalaha ay xidhaan baxda caafimaadku iyo 1000 gowns ama maryaha ay ka xidhaan baxda caafimaadku xanuunkan ayaa maanta qaybtan labaad ka kooban tahay qaybta hore iyo qaybtan labaadba waxayna soo gaarsiisay si degdeg ah inoo soo gaarsiisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo la soo degdegtay oo nagu mahadcelinayna iyagana qaybta kale ee soo socota hadda oo iyaduna ka kooban 4 container oo inuu soo gaari doono labada week ee soo socda iyagu baday soo mareen saddex container oo kamidii 20 ka meeyinay inuu soo gaaro ma ku rajo weynahay containerka afraadna inuu soo gaaro bisha dhamaadkeega bishan aynu ku jirno waxa ay ka kooban yihiin qaybta kale soo socotaana 2 milyan iyo 200 oo iyo face mask oo ah kuwa wajiga lagu xidho dhinkiisa isna halkaasii waxa ka hadlay oo u mahad celiyay mulkiilaha war remit agaasimaha wasaaradda caafimaadka dr maxamed cabdi xargeeyeen waxa kale oo aan maanta halkan ka sheegayaa in ay Ilaahay khayr ha siiyo ninka hay'adda well remit leh inuu maanta ina gudoonsiinayo qayb kale oo qayb labaad hore wuxuu ino gudoonsiiyay 100,000 oo face mask ah halkan afka ku xidhanahay maantana waxa uu ina gudoonsiinayaa cadad kale oo kana oo 4000 ah iyo cadad kale oo kala yiraahdo N95 ka ee shaqaalaha la taxluqaya qofka buka ah ee ka aad afka loogu xiro ah ee la yiraahdo N95 oo isaguna 4000 ah iyo baalaha gagaliska la yiraahdo muraayadaha la xidhan qolada shaybaarku iyo qolada qofka patient-ka la dhil gareynaysa iyo gonis oo iyaguna 2000 ayuu ina gudoonsiinaya maanta oo imika markaan halkan ka dhaqaaqo inuu ku gudoomi doono halkan xarunta dawooyinka ama store-ka weyn ee dawooyinka waxa kale oo inoo soo socda oo pipeline ku jira oo soo wada Ismaaciil ilaa 3 container oo ah waxa laga hortagayo iyadoo qayb kamid oo wasaaradda ku wareejin doono qayb kamidana si waxaan la filayaa in maalmaha soo socda oo mulkiilaha oo rimid deeqa caafimaad oo kale uu ku wareejiyo wasaaradda caafimaadka si uu uga qayb qaato la dagaalanka loogu jiro xanuunka safmareenka ee coronavirus. Iid Maxamed Xasan, Uriel TV, Hargeysa.